dhanka reer Mariixaan iyo dhinacan cayrka ah kuwii caana wada dhama oo dhaanka wada rara oo dhuuni wada cuna oo dhiga warmahanjaan oo dhiiga joojiya ka dhigay baweynow ninkan ay u jeedaan waxa la yiraahdaa abwaan xalaf wuxuu ka mid yahay halabuurada abwaanada qarnigan kuwa ugu saameynta badan kuwa ugu run sheega badan kuwa aan la gamban xaqiiqda qalbigooda iyo urkooda ku jirta labadiina dhinacow ilaa iyo dharaartaan dhashay waad is hayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel ninka dheef helow kan aan kula dhadhaminay maasadan wuxuu ka tirinayaa meel ay ku heshiinayaan laba beelood oo dabcan beel ka mid ah isagoo ka soo jeedo oo muddo isdilay wuxuu leeyahay ilaa iyo maantii aan dhashay marka yani soo garaacsaday waa isdilayseen qofka marka lacag ka sameeyay oo faa'iido ka sameeyo kan aan kula dhadhaminay dabcan su'aashan iyo su'aalo kale ayuu weydiinaya inta aan ka dulucda sheekada iyo halka loo jeedna aan ku guda galin bal horta su'aalihiisan aan isku dayo inaan jawaab raadino dhihitaanka maansada markaan dhowr ayaamood dhaafeen u kaadshaba dhacda aan la yaabiyo weyn ma iyo dhiilo dhalashada waxaan ahay Soomaali dagalo dhawaq yeeli mayse waqti hayga dhumo ee aan idhaahdo dhowr xaraf halkan abwaanku maasada qaybta koowaad buu ku bilaabaya inuu aad uga niyad jabsan yahay wax sheegitaanka qofka Soomaaliga taasoo uu leeyahay waxaan ka dhashay dad leeyahay Soomaali dagala oo waxba maqlin marka waqtiba hayga dhumo haday doontee bal aan idhaahdo dhowr xaraf dhowrka xaraf waxa ku jira su'aalo qof jawaabtooda keeni kara aysan jirin ilaa ha iyo maya mooyaan ma fahanti bal aan wada dhageysan dadka dhiig islaameed dhab ahaan xalaashaday xaaraana dhuunyada ma dib loo adkaystaa waa maya dhiiga walaalkood qofka cuna qabiil hebel ha ka dhashay ama qabiil hebel ha ka dhashay qofka dhiig islaameed cuna wax loo adkeysan karaa maalin walba mid buu dilaya diya laga bixinaya maalin mid buu dhaawacaya xal baa laga gaaraya wax loo adkeysan karaa waa maya waxa loo adkeysan karaa maxay tahay waa in nabad lagu wada jooga waxa la isugu dul qaadan karaa waa in nabad lagu wada jooga haddii aysan taa dhicina soo nabigu muu dhihin dhulkan inuu gadiyo iyo dhimashada si baadila muumin dhiigi loo qubo dhanka ee baweynaha tan hore dhawaan badan nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri in qof islaam ah dhiigiisa la daadiyo iyo in adduunka oo dhan la rogo ilaahay waxa uu sahlan oo uu dhib yar in adduunka oo dhan la rogo taas waa door bidaya hadii la isku barbar dhigo qof islaam in la dilo ya in adduunka la rogo ilaahay xaqiisa waxa u dhow u sahlan u fudud in dhulka adduunka oo dhan la rogo fiiri meesha ilaahay qiimaha oo qofka islaamka dhiigiisa gaarsiiyo fiiri nin ilmihiisa la jiifaa loo tagay caaw shan xabaa lagu soo dhufanaya xagu tagay maqaaxidu bari fariisanaya wuxuu leeyahay warin hebel baa ma caaw soo dil waxa laga yaabaa inuusan dagaalka ku jirin waxa laga yaabaa inuusan ogeyn waxa laga yaabaa goofka iyo beerta iyo godka iyo baraagta la isku dagaalay inuusan midna ogeyn haddana maxay tahay salka inta loogu tago qabiilkiisa oo ka dhashay meesha u dambaysa inta la tago baa dooxata lagu soo dilaya labadiina dhinacow ilaa iyo dharaartaan dhashay waad is hayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel ninka dheef helow kan aan kula dhadhaminay su'aasha uu weydiinaya waxay tahay labadiina dhinacow dabcan waa labada qabiil ee meesha isku dilaya labada beelood ee muddaba isdilayay wuxuu leeyahay ilaa maanta aan dhashay waa isaysateen waa xaqiiq runaantii labada qabiil iyo qabiilo kale waliba gobolada dhexe dega dadka gobolada dhexe dega waa dadka ugu dagaalka badan runaantii qabiil isku dilay ilaa iyo maanta aan dhashay waan maqlay burburkii laga yimid ilaa hadda ka hor xataa waa isdilay ilaa gumaysigii dadka waa isdilay haddana laba waxba lama arag dad manaafic ka sameeyay sida hadda abwaan oo weydiinayo oo inta ka taajiray dagaalada lama arag laakiin maxaan aragnay dadku ceertoobay maxaan aragnay dadku gablamay maxaan aragnay dadku waaxiyoodii ku waayay dad noloshoodii ay ku gashay rafaad fiiri oday baa ku iimaanaya wuxuu leeyahay wiilkaada keen dagaalka la gelinaya wax la yiraahdo waxa ka jira meelaha qafaal la yiraahdo qafaal waa la qafaalaya wiilkaagii 20 jirkaagii cidaad xoog u ahaa baa la wadaya wuxuu dagaalamaya reer hebel xagu ka dagaalamaya baraaga isku haystaan oda faarax iyo oda maxamuud waa gud yar oo nin kasta awoodo inuu nina inta ka qoto wuxuu leeyahay walba bartaan waa xuduudi reer hebel gurigoodii baa ku jirta markaaba waxa la isaga dilayaa 20 bal haddaba baraagtii waxa dhacaysa erga imaanaysa waa la soo imaanaya dib u heshiisiin baa la sameynaya labadooda midna dheefsan maayo meesha waxa laga yaabaa waa la duugaya nina waxa leeyahay war xagga aad aad adna kan xagga aad meesha waxay noqonaysaa meel hadii la ku mahalaba degaan xal la faa'iid nin manaafic ka helay ma jiro 20 wiil baa ku dhimatay okay wiilkaadii baa la watay qafaal baa loo watay dagaalkii buu galay wuu soo dhaawacmay adaa lagu keenaya adaa lagu soo hoos dhigaya waa kana daaweyso cid kula daaweynaysa ma jiro su'aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay Soomaali ilaa iyo marka magaca Soomaali la soo qaado way isdilayeen qabiil bay isku dilayeen haddana taariikhda laga heli maayo qabiil boos ka durqsay la heli maayo waa la helaa wadan inta ku duulay dhulka haysta waa la helaa laakiin ma jirto Soomaali dhexdeeda waa la isku dilayaa 20 sano bay isdilayaan 10 sano bay isdilayaan 5 sano bay isbaabiinayaan haddana bari marka la heshiisiyo nin walba xuduudiisa uu jooga ninka dhiig islaam galay ee dhimbiisha jahannamo dhan inuu ka mari karo igu dhaaran karayow aan ku yara dhageystay dhawaq sare ku yaryar ninka inta qof islaameed dilay maskiina ninka walaalkii dilay ee ka badbaadi kara ha sheego naarta qofka dhigi karaan uu jannaan jiifanaya walaalkayna waa dilay ha cadeeyo halka ka cadeeyo
waraha hadlo ninka inuu cadaab ka badbaaday sheegi kara ma jiro naartaad gelaysaa dembi kasta waa laga yaabaa in lagu cafo laakiin mataqaan dembiga weligiis lagu cafinayn xajka tag waa lagaa soo meerayaa dhammaan laakiin midka weligiis laga cafinayn oo aad maalinta qiyaamo la istaagayso waa dhiigga qofka muslimka weligaa lagama cafinayo qoorta ku suraanaya marka qofka cadayn kara oo dhihi kara anigu qof baan dilayaa maskiin aan qabiil ku dilayaa iyo qabiil haddana naarta geli mayo qofka dhihi kara ha sheego labadiina dhinacow dadka madashan dhoobane dhar magaalka wada xiran inaad dheehantiin bay dhabahaan u haystaan waayo maxaa dhacay geedahan dhexdoodiyo dhalid iyo kuleylkan dhurdhin iyo tisxiga badan maxaad ugu dhammaataan oo ugu dul dhimataan dadka dhar magaalka xiran yani dabcan dadka isaga oo kamid yahay abaab oo suudka ay u xiran yihiin kuma hoyan karna anagu hal habeen kuma hoyan karna wallaah dhammaantood dadkan miyiga ku dagaalamaya waxay u haystaan inay yihiin dad dhooha sababtu maxay tahay waxay ku dhimanayaan meel jiq ah goof ah oo ceel ku qodnayn oo baraako qodnayn oo wax ku yaala oo la arag oo maalin saacad barkeed qof joogi kara uusan jirin waa amas cidla tan meeshan cidlada ah saxara ah baa lagu dhimanaya baa la isku dilaya waa goofkii awowgay baa lagu dilaya waa la isku laynaya bal fiiri daqiiqad mid kamid ah hadii la yiraahdo joog hal daqiiqad xataa ma joogi karo oonba ugu dhimanaya iyo baahiya gaaj sababtoo waxna kama soo baxaan waxna kuma beer waxa laga yaabaa xataa meelaha qaar inaysan lahayn miraha yararka oo geeduhu dhalaan oo macaan xataa inaysan lahayn laga yaabo marka dadka magaalada jooga markay maqlaan meeshaas baa la isku dilay way la yaabayaan dhuumood iyo qurac iyo dhabig iyo qansaxa iyo labig iyo dhuyaca iyo dhitig iyo mareerka iyo dhisaq iyo hareeriga dhirtan aad ku laateen nin dhaqaala siisto dhoofsada miyaa jira waa maya ninka gata qansaxa iyo marayga iyo hadii la ku imaayo bilcilka iyo hadii la ku imaayo cadaadka meesha ku yaala ninka dhoofsada ha sheego waa u xirayna qadaraaska laba nin oo labada jufaa u xirayna qadaraaska hadii dhirtu ay lacag joogto noo sheega ha sheego bilaa calaykum ma jira nin dhaqaala ka sameeya ma jira adduunka xataa dhaqaala laga sameeya hadii la dhihi lahaa laba shirkadood baa isku haysata oo ninkaan mashaariicdan u xirantay mashaariicdan oo dhirtii baa la dhoofsanaya xataa waxba yahalay dhulkan ee bafidiyana ma nin dhaar ku marayiyo dhaxal ruux u helayo jufadiisu dhigato dhoobada dul saarto dhirta ay ku beerto buuraha ku dhidibto dhixdiga baxaa jira qabiil kale ana iskale dhulkan ha sheego inta yaa fidiyay qabiilka fidiyay mariixa ay cayro iska keena haduu jiro annaga yaabanin annaga runtii waxaad dareemi kartaa cadiifada iyo dareenka ku jira abwaanka marka labada qabiil ee halka lagu heshiisiinayo waxa rajaynaynaa sida nabadeyntiina noo soo gaartay ee dhagteena ugu soo dhacday inaad uga dhabaysaan labada qabiil ee meesha lagu heshiisiinayo abwaanku waa u jeedaan waa ka dhab wallahi waxa laga yaabaa ninkaas oo kaleeto dabcan labada qabiil ee meesha lagu heshiisiinayo mid kamid oo ka dhashay abwaan xalif waxa laga yaabaa marka ninka in bari qabiil ahaan loo dilo ma dhiman kara ninka hadda nin qabiil u dhiman kara maya waa maya waxa laga yaabaa bari asoo iska dhaxmaraya magaalada in la yiraahdo hebel dirtii baa loo dilay ninka sababtana ma taqaanaa waa dabeecadda uu leeyahay dagaalka qabiilka waxa lagu dilaa hal doorada waxa lagu dilaa dadka hal doorada ah ee aan hadii la ku imaayo qalbigooda iyo niyadooda ay saafiyada laga yaabaa ninka bari in loo ama shalay dagaalku intuu socday in loo dili lahaa reer hebel darto nin ku faani lahaa nin abwaan ah oo ka dhashay reer hebel ayaan dilay inuu ku faani marka waxaan rajaynayaa labada qabiil labada walaalaha ah ee maanta nabadeyntooda halka ka dhacday in maanta kadib aan kamiiska isla soo fariisan in sida buwaagta u saxiixdeen oo balanta u kala qaadateen aad uga dhabaysaan si gooniya waxaan leeyahay dadka magaalada jooga reer magaalku dadka ayaga isku dira reer miyigu hadii aan risaasta loo gadin hadii aan dhaqaale loo dirin ma dagaalamin runaan ma fahmin waxa risaasta dhiiba waxa hadii la ku imaa dhaqaalaha dhiiba waxa kan soo dhaawacmad hadii la ku imaayo dabiiba waa reer magaal waa ganacsatada waliba bilacni runta isku sheegayna ninka miyiga joogahay hal neef intuu soo dareeriyo risaas kan bixiyo hubba loo dhiiba ku dagaal baa la yiraahdaa asna waa tagaa waxnu soo dilaa asna waa la dilaa dambigaas yaa leh reer magaal adinkaas kale ganacsatooy adinkaas kale ama dal ha joogeen ama dibada ha joogeen wax aysan soo falkin reer magaal kama dhacaan meesha marka reer magaalow adinku heshiiya ilmihiini darisay idin yihiin bal fiir ilaahay baa kugu dhaarshay nin waxa arkaysaa qabiilkan iyo qabiilkan way dagaalayaan labadoodii guri baa isku dhagan markay magaalada joogaan miyigana waxay isku dirayaan labadii kale oo dhalatay ilmahoodii baa wada ciyaaraya islaamahoodii baa galabta wada sheekaysanaya mid kasta aan xaggaanba baawur ka raraya marka ilaahay ka cabsada xoolahaas maanta aad ku dhiibayso dagaalka iyo in walaalkaa lagu dilo beri ilaahay uu ku weydiinaya adduunyada lagaaga cirtayn karaa dhiig islaameed baad hadii ilaahay ku wadmaan in la daadiya baad taageeraysaa ilaahay ka cabso dhalinyarada baadiye ee labada dhinacow hawl iyo dhib iyo silac dhabti kama baxaysaan ninka dhalasho meeshana haddii ay dharaar tahay waa dhaan inuu wado dhaxantiiyo qabowgana waa meel dhadaagama dhillada colaadana dharan iyo dakana qaad haddii dhaawac gaarana dhakhtar iyo haarag meel dhayitaan la heli karo marka uu dhintaa go'o waa gacan ku dhiiglihii dhibi jiray islaamkee dhamacdeeda naartii yaa dhilan jirkiise wuxuu dheefay ii sheeg bal ilaahan kugu dhaariyay fiiri dhalinyarada miyigo bal fiiri haddaad joogtaan inta adduunka joogtaan waa dhaan raac
geel daba joog wirwir oo qoraxda ku socdo wax ma baranayo ma ganacsanayo nolol kale ma haysto waqtigiisoo dhan ratiga uu daba socdo ayuu ku dhamaanaya oo dharaartii oo dhan kuleelkaas uu ku jiraya labo habeenkii markii la gaaro meel qabow buu seexanaya dhadada kurkiis ku dhacaysa jiingad ka celisa male shub oo hoos gala male geed hoostiis buu gelaya dhadada ku dhacaysa meesha subaxa dadku markay magaalada joogaan ayagoo nuuraya arkayso isagoo madow badan buu ku soo galaya bal fiir hadana asagoo maantii qorax ku warwiraya oo dharaartii kuleelka ku jira oo habeenkii dhada seexanaya ayuu hadana wuxuu ku darsanayaa colaad iyo dakano markaas buu geed meesha u hooseeda galaya markaas buu sida unfada iyo weerka oo kale to godad qodanaya oo ku dhuumanaya hadduu dhaawacmo waa dhakhtarha arag iyo meel lagu daweeyo meeshaas baa meerax lagu duubaya kabniinkiisa meeshaas baa geeda lagu kor shushubaya meeshaas baa dhuxul laga saaraya lugtii baa fashfashaysa gacantii baa fashfashaysa madaxii xabaduhu ku yaaleen baa fashfashaya hadduu dhinto waa naarta ilaan waa gacan ku dhiglihii dadka dhibi jiray waa gacan ku dhiglihii oday hebel dilay islaan hebel dilay oo wiilkii hebel dilay maxay taa marka uu baadiyahan joogana dhaan buu wirwirinaya ama meel qabo uu jiifaa dharana wuu qabaya dakano aakhira naar baa u dheer marka maxaa weeg ana waalinaniyo naarti marka wiil baadiyow ama wiil miyiyow dhib kuma yaree dhibka midka aad dheefta ka helaysa ku ekaaw ka aad dharaartii socota habeenkiina aad dheedada jiifanayso ku ekaaw asagaas baa hadii la ku imaa xoolo ku dhaqanaysaa ha ku darsan inaad dakana gasho ha ku darsan inaad dhuumato habeenkii ha ku darsan inaad dhiig islaameed daadiso ha ku darsan inaad beri naarta gasho bilacli nin qabiil u dhuugay dhintay oo mar hore tagay oo la saaray dhoobada oo wuxuu dhib geystiyo ifkan dhagartii uu galay la daalaa dhacayo dhaxda mawjad kaga jira mid kale oo dhigiisa ah oo ka yimid dhankii kale haddii aad ku dhoobtaan dhamac iyo rasaas kulul dhimashana ku hubisaan dhib siyaada mooye dib biyuu u soo dhalan ewalkii dhintay hore waa su'aal kale isweydiin qof baa loo dilay reer hebel haddaad tiriyaa ka waran hebel baa uga soo argudaya mid aan waxba ogeyn sida hore kugu soo sheegaba waxba ogeyn oo meesha waxa ka dhacaya xataa aan ogeyn baa la tegay reer hebel baa loo dilay reer hebel dartii baa loo dilay muu dhiman karaa maya waxaa laga yaabaa inuusan qabiilkiisa xataa qaaraanka la bixin ninka marka maxaad dhibtay nin laga yaabo inuusanba xaal jiro ogeyn oo ilmihiisii xataa u diiday inay dagaalka galaan oo xoolihiisii u diiday inay haddii la ku imaan dagaalka lagu bixiyo oo nabadda doortay oo cidda meesha u dambaysa degan waa u tagtay waa soo dishi yaa dhibanaa marka yaa dhibanaa adiga dhibanaa sokeeyaha dhamme iyo dhagar iyo cadaawadi waa dhaqan gurrucano ifka dhuumo oo carar oo gogol ka dheerow iyo waa dhibaato liidnaan dhag xumal iyo waa sharaf dhac weyno waxba lagama dheefee iska dhaafa waa talo inaad walaalkaa la dirirto walaalkaa disho oo haddii ilaahay ku imahay aad ka maadato habeen kasta aad ka dhuumato waxba lagama dheefo nin cadow ah oo kaa xageeyo oo xuduud idin dhaxayso difaac waa ka geli kartaa laakiin walaalkaa xagee Soomaalidu waxay dhahaan saddex lama culaysay nin cagtaada yaqaan iyo nin codkaaga yaqaan iyo nin cidaada yaqaan sida inay heed baa maleynaya maxay tahay ninkayna adeerka oo dariskaaga ah oo walaalka oo aqalkiisii kaaga halka ku kala yaaliin culaadi baladu haddaad hadasho codkaadii uu yaqaan oo 10 nin buu kala soo dhax baxaya haddaad dhuumato cidaadii uu yaqaan oo 10 aqal buu kala soo baxaya haddaad socoto oo meeshaan marto cagtaadii uu yaqaan oo 10 raad buu kala soo dhax baxaya haddaba ninka miyaa culaadiya ma ninka la dagaala ma shisheey ma hande oo walaalka dhawaqayga gabigiin dhalinyaro ma maqashaan nacam ha wari dhageysta mariixaan iyo cayr baan la hadlayaa dhageysta ilmaada riyaalow ilaahay baan idinku dhaartay dhageysta anuu waxaan ugu sii darayaa dhammaan laba kasta oo qabaayil darteed isku dilaysa marka laga yimaado mariixaan iyo cayr markii laga yimaado laba kasta oo qabiil darteed isku dilaya ayaan anuu ugu sii daraya wax dhanbaad islayseen isna soo dhamayseen dhiigana cabayseen ee reerka dhoon iyo buuxsaday hal dhiil caana dhaaya helayow aan maanta dhowrno raandiiska dhugane dhibic kaliya naga sii dhibic keena soo saar miiska dhibic kaliya naga sii caanaha keesh wax kasta oo macsiya wax kasta oo xun marka hore aad ku dhaqaaqayso way kula saxan yihiin laakiin marka dhibkooda aad aragtid bay kula xumaanayaan dagaalka qabiilkuna waa sidaas oo kale wiilka maanta qoraga u watahay waa isla saxan yahay waa isla xoog badan yahay amaanka u jaran laakiin marka bari dhib soo gaarto marka bari u naafoobo marka bari lu go'do marka bari hadii la ku imahayo qaar damba go'o ee oo waaya xataa hal qof oo diyaaradda saara maantaas buu ka shalaynaya maantaas buu ogaanaya wax uu ku dagaalamay inay baadil yihiin waxa rajeynaya muuqaalkaygan iyo maasada abwaan xalafba inay gaari doonto qof kasta kaliya kuma socoto maasadaani mareexaan iyo cayr oo kaliya oo meesha ku heshiiyo kuwan ilaahay dhexdooda heshiiskaas ay qaateen ha uga dhabay kuwa wali qoryaha isku wata ayay maasadaan dhaxal u tahay kuwa wali qoryaha isku wata ayay maasadaan dhaxal u tahay kuwa dariska la ah ayaga ayay dhaxal u tahay waxay dhaxal u tahay kuwa mudug iyo galguduud dega waxay dhaxal u tahay kuwa dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan dega dagaalada waxa ku farxa wax magaratada iyo ciyaalka waxaan xasuustaa deegaanka ku nool marka dagaal ku dhaco yariiraanteedii waa farxi jiray sababtuna maxay tahay dugsigii baa laga fasaxaya meelihii waxbarashada dhan baa ka tagaysa ciyaar iyo baqla ku soo baxaysa waa la qaxaya magaalada baa laga baxaya ma dareemayno dhibka ay waalidkeen marayaan
ma dareemayno rafaadka qaaditaankeena iyo haddii ilaa ku xamaalkeena laga marayo ma dareemayno dhibka haddii ilaa ku imahayo cunadii aan cun lahayn loo soo marayo iyo meeshii waalidkeenu ka xamaali jiray ama haddii ilaa ku imahayo dheefta ka heli jiray in colaad ka jirto dhibkaas dhaana nama hayo ciyaal baa kana waa rabnaa magaaladii baa laga qaxayaa meel jiqa baa loo qaxayaa geedaha iska fulfulayna rafaadba nama hayo qof dhintaa la soo sheegaya islaamihii meeshaan bay ooynayaan ma ogin anagu marka dagaal waxa ku farxa oo haddii ilaa ku imahayo la quman yahay wax ma garatad caruur baa ta hadaa weli maanta qabiilkaaga oo dagaal ku jira aad ku farxayso labadiinnan dhinacow dhib u joogayaalow dhurashada baktiga iyo dhiig daadintiinna dhirtu ay engeganto dhibic heerlaydba rabbi idinka dhaafee ha ku sii dhaqaaqina dhulgariir ha sababina labadiinnan dhinacow roob di'i lahaa baa dartiin cirka ugu xidhan bini aadamka kuma dhaco ilaa waxay kasbadaan mooyaan abaarta aad ku jirtaan rafaadka aad ku jirtaan oo maalin walba qaramada midoobay hanaga soo gaarta aad ku haysaan waa waxa gacmiina ku kasbateen ilaahay baa ka xaraysiiseen wuxuu idinka xaaraantinimayaad samayseen wuxuu idin yiri joojiya baad daydaydeen waxaa sugaysaan marka ma waxaa sugaysaan qayrkiisii ma waxaa sugaysaan nimcadiisii haddaa sidaan sii wadaana maxay dhulgariir baa ka dhacaya Soomaaliya baa dhulgariir ka dhacaya buushashka iyo haddii aqalada ku jirtiin baa gilgilanaya awrta iyo ratiyaasha iyo geela aaleediin baa daadanaya adinku u jeeda bay dhacayaan bay buuraha ka dhacayaan iyo boolaha sababtiina waa wax kale ma jiraan dhulka aad isku haysataan baa gariiraya volkaanooyin baa ka kacaya meesha aad baraagta iyo ceelasha aad ka qodaysaan baa dib ka soo baxaya markaa baa ku gubanaysaa dhulgariir baa ka dhacaya wallahi billahi hadda laga jooji waxaad ku qubaysaan dhiigga dhawaqayga maansadu dhiig jooji weeye tixdi dhaawac baajida ka dhigay baweyno amiin waan hubaa maasada qof kastoo aqli leh dhageysta inay noqon doonto tii dhaawac baajisa inta xuni way dhaliilaysaa anaaba og intii xuni way dhaliilaysaa laakiin inta san ayay u noqon doontaa mid ay ku waantoobaan dhankan reer mariixaan iyo dhinacan cayrka ah kuwii caana wada dhama oo dhaanka wada rara oo dhuuni wada cuna oo dhiga warmahanjaan oo dhiigga joojiya ka dhigay baweynow cayr iyo mariixaan kaliya maahay xataa Soomaaliya oo dhan ilaahay ka dhigo sida kuwa qoryahooda iyo ambooyin ku bedesha warmaha iska dhiga ilaahay ka dhigo kuwa ilaahay uu tuso nacfiga dhulka ku jira ilaahay ka dhigo goofaha banaan kuwa ilaahay sida wax looga soo baxo oo wax looga helo kuwa ilaahay tuso ilaahay ka dhigo dhul oo maso oo qalalan oo abaara oo dhiba bay ku nool yihiin kuwa sida looga dheefsado ilaahay baro haddaad martid dhulkaas oo dhan dhuxul iyo dhiig baa yaala waa labada dhulka nidaam guurisa qof baa lagu dilay iyo dhuxul baa laga shito labada ilaahay laba dooran sida ilaahay hasiyo nabad kuwa ilaahay ku mahayo kuwa noolaad kuwa xidida kuwa xoolaha isku darsada kuwa isjeclaada ilaahay ka dhigo waxaan rajaynayaa fariintan iyo maasadan abwaan xalaf qof kasta ee gaarto ee haddii ilaahay ku mahayo ku haminaya inuu dagaal qabiil oo walaalkiisa galo waxaan leeyahay ilaahay ku soo hadeey abwaan xalafna waxaan leeyahay saaxiib aad u mahadsan tahay runaantii waxaad haysaa wada fiican wadadaas hay waxaan rajaynayaa reerahaas qof kasta oo aqli leh oo wax bartay sidaadoo kaleeto qof kasta oo fahansan qiimaha noloshu ay leedahay qof kasta oo fahansan bari aakhiro wax ka dambeeya sidaadaas oo kaleeto inuu qaadan doono doorkiisa ama dhanka ka soo jeeda ama dhanka kale ka soo jeeday in sidaas la mid ah oo doorkiisa qaadan doono waxba warkan yaan ku dheeraanay Soomaali ilaahay bogooda burcada isku mariyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh